xubnaha ka ganacsada xabkaha iyo falaankee ku noqan degmadaasi ceelaf weyn, gaar ahaana deegaanka dalanduul oo galbeedka degmada ceelaf weyn kaga beegan, ayaa ka hadlay geedkaasi beeyada oo la sheegay in la joojin doono. Waxayna ganacsadayaashan iyo xubnahani ay sheegeen waxaanu cadaynaynaa oo aan cid kasta u sheegaynaa inaan wax alaada wax ka jiraajirin. Intii ay soo gashay shirkada la yihahdo aslimaydi inuu dhaqaalo kor u kacay, dadkuna aada iyo aad maxay ahaytooy ay wax u tartay. Waxaan leenahay wax alaada iyo wax maxay ahaytooy biyadaas ay qabtaan ma jiraan. Ciddii ka hor timaaday xaaladkeeda fargelisada waanu kasoo jeednaa. Haddaan nahay dadka ka ganacsada beeyada, waxaanu cadaynaynaa halkakan inaan beeyadayadaas waxba qaabin, xanuun qaabin, waxyeelo qaabin. Qoladii dowladda ka socotay ee dhirtii daaqa ka socotay iyo wasaaradda ganacsiga waanu aragnay noo seedeen in beeyada carqaladi ku jirto ay dad ajunabi carqaladayeen iyo dad la socda. Taana waanu ka wada hadalay. Markaan wada hadalay waxaanu ku dhammaysanay beeyadaydaas inay cibakeselinta haddiise ay balaa wax ka dama keenaan ama wax ay noqoto iyay iskulabada ay noqoto halkaas, waxaan u sheegaynaa inaanaa waxaa loogin beeyadaas aana waxba qabin. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu cadaynaynaa beeyada xijiga la yidhaahdo maxoriyo maydiba waxaana soo gaadhaya in la leeyahay wax la doonayo in la carqaladeeyo, oo ay carqaladeeyaan dad magaranaysa ay aan danka lahayn oo shisheeya iyo dad magaranaysa ay hunguriga un magaranaysa ay ka talinaya. Waxaan cadaynaynaa inaanay beeyadu aanay dhimanin waxna aanay qabanin. Burbur ka ballaadani ma soo marin baan u malaynayaa. Tii magaranaysa ay dowladii la riday ee militariga ahayd taaba magaranaysa ay may baabiin mana ay qalladin. Dad baa gacanta ku hayay oo ilaashanayay. Waxaan joogaa dowldowl, waxaan ahay dadka ka ganacsada maydida iyo mahorkaba hantina kule. Halka laga yidhi beeyadu waa xun tahay ama way qalashay ama lama dhaqaalayo, weligoodba dad kale ayaa ilaashan jiray oo dhaqaalaysan jiray, haddeerna iyagaa dhaqaalaysanaya oo ilaashan dollar ba imilka maraysa. Dadkii mid iibsada iyo mid kiraysta iyo mid gurta mid wali waa lagu liibaanay. Waxaanu leenahay hadday qashqashaadi jirto iyo aan la qashqashayd waxa beeyada halkaa noo gaarsiinay waa aslimaydi ilaa iyo manhadan iyadu baa gacanta ku haysa. Haddii la yihahdo beeyadu waxbay qabtaa iyo waxbaynta dad meel tegina maaha, dad ka warhayana maaha. Axmed Maxamed, Ilmihoonka Cable TV, ceelaf weyn.